عسبتالكا انترناشنال ميديكال سيرفيس اللو سوغاوية اي ام اس اي مغالدو برعي حرونتو قوبل كوتوغدير ايا وكوور بحيي اذي قيد عسبتالكو قبتو بلشادة قوبل كوتوغدير وحيني مركو قوارسي شاعكا قادين وقنو بشاريين بلشادة قوبل كوتوغدير اين عسبتالكا انترناشنال ميديكال سيرفيس وبيشة سيديناد كديقاي بلاش كاركا لو قوغل ايو دخاتير تكالي دواني كاول كشا عسبتالكا سي وكان مامله قود اي عسبتالكا عبد الفتاح يوسف عيقا وكوور بحيي دكتور كان مجيء سواح على IMS International Medical Service in Hospital in وحو شقيني مدشان بلاضة وحكاها القلاش دخاتيرة جهنم أح يصومالي بس يقشرة وحد شو جا دكتور أولجا أو كنت خصوص تي حنونا ضد دمر كي يدل مدى in قلب في عنا صدق الوية لا أو حيالها قبطها حكم إذا مكان ديلجا شريدة في حها in بارد هرمونا دا iyo sidoo kale daaweynta xanuunadaasi badasho in sidoo kale waxa jooga dr yuri oo ku takhasusay xanuunada cunaha sanka iyo dhagaha in sidoo kale dhaqtarka xanuunada guud waxa kale oo yaala qalab casri ah sida computerada ECG mishiinka wadnaha shaybaar casri ah farmasiga oo sidoo kale daaweyn tayo leh ay yaalaan in dadweynaha reer burcan waxa nagu tala galay inaan ugu adeegno ee kana marmaan adeegii caafimaad ee u doonay jireen in Hargeysa iyo meelo la mid ah ee sidoo kale waxaanu bishan August ugu talagalnay dhaqtarkan IMS oo ugu talagalay bulshada reer Burco dhaqaatiirta ka hawlgasha isbitaalka dhamaan kaadkoodu waa free waxaanu bulshada ka codsanaynaa inay ka faa'iideysan chance-kaas aan ugu talagalnay bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda sidoo kale waxaanu soo socda dhaqaatiir kale oo jahannaba sida dhaqtarka lafaha in waxa asaguna iyaguna sidoo kale fadhiisa dhaqaatiir in campaign ku yimaada oo bishiiba mar yimaada sida dhaqtarka dermatologiga ama maqaarka iyo dhaqtarka specialist ah oo asaguna psychiatriga ama xanuunada ku dhaca maskaxda mar walba waxaan leenahay waxa ay tahay hamigeeygu iyo ujeedadeedu inaan raali gelino bulshada reer Burco oo dhanka caafimaadka ay ka haysato dhibaato aad u baahsan isla markaana aan ka fargareyno aan daboolno baahiyaha ka jira gobolka iyo guud ahaan degmadaba waxa iyaguna halkaas ka hadlay qaar kamid ah howlwadeed ee isbitaalka oo ka warbixiyay adeegyada uu hayo bulshada gobolka Togdheer halkan waxa weeyaan in goobta dhalmada delivery weyn dumarka waa laga dhaliya habeen iyo maalinba uu shaqeeya then alaabtii oo dhan waa diyaarsan tahay wixii ilmaha lagu kirgareynayo dhan hooyada wixii loo qabanayo dhan qalabkii oo dhan waa diyaarsan yahay kale waa ilmaha misaakiisa kan ilmaha ayaa lagu weyn kergaraya wax loogu qataa kadib hadii uu naqsku ilmuhu qabto kale adeegyo badan buu isbitaalku bixiyaa marka sida arkaysaanba halkan oo kale waxa yaalla liisarkii oo maxay tahay dadka la saarayo halkan oo kale waxa yaalla kan waa ECG-gii marka mashiinkii ECG-ga wadnaha saarayay qalabkii isbitaalka oo dhammaan uu dhammaystiran yahay marka adeegyo badan oo isbitaalka uu qabto ayaa maxay tahay halkan inoogu dhammaystiran marka hore waxaan xusinayay imkana kolle caafimaadka igu aad buu wacan yahay si waan baa laygu shaqeeyey si waan baa laygu adeegay maasha allah isbitaalka international medical service ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn gobolka Togdheer waa Cabdir Sakronto iyo Maxamed Xiiray Saab TV magaalada Burco